السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمرك ليا معينك نحسابتي إنجليزية دكتورية هورسيد عشر كين نوحيان عشر كم إذا عشر هنتين جرامر كي فصل كشناد وحين نيجي إن دوني ناين كلا صارنو سب شكتيك يو أب شكتيك لبعض عشرين إن كلا صارنو يجو إن هرو قادني هذانا مراجع هن ساعة تحان كهدي له هذو يجو سيس عن دوان إنتين كجرسينو أول بعشرة عصوص صعدان subjective waxa lagu yiri what subjective waa maxay subjective ama ficil sameeyuhu what subjective subjective is the doer of the action subjective waxa weeyaan sameeyaha ama doer waa qabtaha of the action falka cidii falka sameeyayse waa subjective la oranayo ama ficil sameeyaha af Soomaali lagu yiraahdo tusaale ahaan halkan waxa la inagu dhig underline hoosta ka xariiq da subjective ficil sameeyaha in these sentences sentences ku jira a b c iyo d ficil sameeyaha subject marka lagu dhaho hoosta ka xariiq waa cidii ficilka sameysay imka markan macneena adarkii ahmed islaafin ahmed uu qosliya cidan qosliisa waayo waxa weeyaan ahmed markaas aan oranaynaa inuu waa cida qosliisa waa ahmed soo ahmed baa subjectigii hoosta inuu ka xariiqayna waxaan leenahay she is cooking food iyadu cuntada karinaysa cidan cuntada karinaysa waayo hadaba halka subjectiga pronoun iyo pronoun iskaan soo dhiganay iyo she iyo tiyade iyo we iyo kuwaas iyo magacyaanta caadiga labaduba gelayaan noun so waxaan leenahay she is cooking food cuntay karinaysa cidan cuntada karinaysa waayo waa she iyo iyada so waa subjectigi taasa jaamacan ahmed jaamac iyo ahmed aan ranin way ordayaan cidan ordaysa waayo waa jaamac iyo ahmed soo labadoodaas subjectigi iyo labadaas subjectigi ay noqonayna they make practice every day iyagu waxay sameeyaan practice bay sameeyaan maalin kasto casharkooda ku celceliyaan waa maxay cidan casharka ku celcelinaysa practice ka sameeyaysa waayo waxa weeyaan day oo waa iyaga soo baro noonkaas halkii noonka iminka yaala oo subjectigiya marka subjectigu saasiisa u yahay objectiga aragno objectigu kaas ficil sameeyay buu ahaa kana waa ficil lagu sameeyay weeyaan ficil lagu sameeyay laftigiisa ki wax lagu sameeyay weeyaan marka waxaan oranaynaa objectigu is the receiver waa helaha of the action falka cidii lagu sameeyay helaysay falka ku dul dhacaysay tusaale ahaan underline the objectives in this sentence bal sentence-yadan objectives-ka ku jira hoosta ka xariiq objectiyada ku jira sentence-yada way hayn hoosta ka xariiq cidda ficil ku sameeyayna buu noqonaya objectigu he is playing football kubad buu isagu ciyaaraya ninkani kubad buu isagu ciyaaraya waxaanu ciyaaraya lagu ciyaaraya waa maxay waa kubada marka subject objective waa kaas waa football they are cooking food cunta iyo karinayaan waxaan la karinayaa waa maxay waa cuntada soo waa taa objective waa waxa la sameeyay weeyaan mar walba objective subjectiguna waa waxa la sameeyay cid sameeyaysa weeyaan she is writing lesson iyadu cashar bay qoreysa waxaan la qorayaa waa maxay waa casharka soo marka kaasa objectigiya subjectiga iyo objectiga saasad u kala saaraysan hadii ilaahay raahdo dhamaantii waa salaamantii casharka casharka ku xigana hadii ilaahay raahdo isagana qayb kale ku qaadayna mudmahadsan horseed schools.